وبيجي بيعدين عن عندك وكجوجنين عكلك عبيان وصوت دقق عليان ده خرفيان وعندك ده حدا عند الجوجا أو دقق عليا خرفيان كسو عم بلغ عنه إنه برينا إنه وح الله وح حقه ده دقق عليه ندب دبوا أرجنه هذا هو أوجيسيس خرفيان كسو وادن تي وديلينا نعاج يقول كقاعدة كسر نقرة هدي لا تقول ده حدا ده أرث نعاج سو الله برينا سيدنا ما كي وحب برين جلنا الله برينا تأثرت تأس نعاج سو حدا أنا هسكت تجارين تار ماشى الله قومان قوان صوب حيوه أنا وكل جهادي هاينا حد أن سنة دي لا مقدان أس عيالكو أي جانا ناقو كسر دقق عليان أنا جانا لقى دقق عليان وحن بالله كوا عندنا دقق الكود الدارين أنا دقق الكود الدارين وبيجي حد وفردي أسيكان كجود بينا ودبر دكان أينا إلا دقق الكود كد دارادو أو مالي جوجان لقى وياه أو مالي نقصو جاران أن كواينو oo dabaysho ka gado raadkoodu naga baa waa daba joogeyna dugsan mahayno wax laga taga ma aragno rabtaan uga soo noqonay waaga joogan laamigay ka sokeeyaan waa meeshaan uga soo harnay rabtaan uga soo harnayna ma dhaafin ina dhaafinana balana ku qaadnay wubigay biya dhinacan anagu ka joognay dhinaca kale ka cabayaan waa soo daqaqalayaan dad rufiyaan oo anaga dhaxday inay jooga aa u daqaqalaya rufiyaankaas waxaan balan qaadnay inaan bireynayno wax alla wixii xaqood u daqaqalo dib dabo aragno hadaba waa ogeysiis rufiyaankaas waa dhintay waa dilayna wax ka daba dhiga mahayn ayagana waa daba joognaa ilaa waa daba joognaa ilaa iyo wiliga ayna inta qof naga nooshay waa daba joognaa 12 bilood 12 bilood aan dhowrahayna rabtiina dhaafimaan anagu xar af cadaan la yira iyo intii islaam ma hor nagu soo baxday gurmadaanahay waa daba joognaa dawladda Soomaaliya lagu garab siido meeshaan joognaa maanta waa afxad tuulada afxad ciidankii tuulada afxad waa kan ciidankii tuulada afxad waa ciidan xaq u darar muddo halgamaay muddo badan oo badan oo badan oo halgamaay ciidankaas waa ciidan wanaagsan aad u kala dabaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacay u dhintay u dhaawacmay سادر كيسين هذا ماش أوفر ليه مسؤولين تكل الدوان وعلى كل انت هذا كهر هذا كبعدين ولا كل ما يسا ولين عاد وجو وكل نسيهين ماش وجوجو هو وجدين ماش وجوجان وارتاجين هين إلى هاي بقى مدى سيسي أنا قام مركز هذا كهر ليه عيدا كماش وجوجا أنا مسؤولين تصاماليات ay la kulmaan ay arkaan xaqooq ay u raadiyaan xaqood ay leeyihiin siyaan muddo ay meeshan ku baahnaayeen ku deymaabeen dadnimadoodu ku dhuntay ay dagaal ka hortaagnaayeen ana qalb yar yihiin waa ku jecelnaa sidaas meeshan 15 sano waxaan aynay maxabiis la haystayaal hal sanaan xurnahay haddana dhiiggi waa dhalaalnayna laakiin waxaanu ognahay in macnaha xurmada laka qaadi rabo meesha webiga afkiisaana waa la soo degay oo cadowgiiyaa soo degay webiguna waa eber habeenkii waa la isku soo dhex qaada waxaan kaloo sheegayaa dadka tuulowda jooga oo naagihiisii waagay degan yihiin naagaha iyo gowrka qaada ku soo noqona haddii ilaa tuulada dhexdeeda horta naagaas waa la birayna siday nimankii wax u biray jireen aan loo biraynaya taas horta taas naagahaas hadda aan iska tagaan intaan meesha loogu imaan go'aan soo baxay dadka soomaaliyeed oo dheergaradka oo caqliga leh oo mas-uuliyiinu dadkaas difaacyada ku jira inana la kulmaan ee xaquuq u raadiyaan ay difaaca ku jiraan arkaan taasna waa loo baahan yahay wax walbana ilaaha laga helaa oo laga rajaynayaa marka dadkii u shaqay jiray qolooyinkii naga tegay hadda waa kuwa meesha ka muuqmuuqda ragaan u taagan una dhimanaya haddaan ka hor u dhintay inay tagaanaan roon naagahaas iyo wixii meesha jooga oo warwar sheegaa inay tagaanaan roon haddaan tuulada ugu dhimaadno waa biraynaynaa si dhab ahaan u biraynaynaa